حسين نبت جليا كسور دما دي وچيكي كوبا دي قادشا دا كاركا عود بحينتا دورشو ينكا سومالي لاني كسو دي قوبل كساناك مدشان عشا وحناها بي نما دي حالي مقالة دا عير قابسو قار اي نمان بشاقاليه اي قاديد كيسي دي قلبكا كاركا عود بحينتا اي كشاقين اي ديگان دا قوبل كساناك كوميشن كا دورشو ينكا سومالي لاني وهلين ايان مسوليين تا حسبية دا ودان يوعي وقابل سنارما كوميشن كا دورشو ينكا يولي بسيدو كلي ماير كا مقالة دا عير قابو اي سي ودا jira uga hadlay in qalabkii iyo gaadiidkii iyo waliba sidoo kale hawlwadeenadii ka shaqeynayay kaar qaybintu ay soo gaareen magaalada Ceergaabo iyagoo ka hadlay arrimahaasina waxay yiraahdeen waxaanu halkan ka sheegaynaa in xalayto ay soo noqdeen sanaadiiqdii gobolka Sanaag dhamaan intii magaalada Ceergaabo gudaheeda ahayd mooyaane ay degmooyinkii iyo miyigiiba ay xalay ka soo xiroodeen goobii xalayto si nabadgelyo ah alxamdulillaah rabbil caalamiin iyagoon wax dhibaato ay gaarin ilaa saxalayto magribkii shalay marka laga bilaabo ilaa saakadan 7:08 digaarigii u dambeeyay uu soo gaaray saaka subaxnimadii dhawaan marka hawshaasi waxay ku dhamaatay nabadgelyada aan idin sheegney waxa jiri doona qaybtii dambe oo iyaduna bilaaban doonta hadii Alla yari oo goobaha xalayto soo noqday iyaguna sabtida ayay bilaaban doonaan bilaabmaya waxa weeyaan miyiga صدح الدقمي كلا عيرف وين إيو قرادق إيو بران لكن دقمي دا عير قابو وحي مر لبلاب ميسا مقالة دا قده هيدا قوبي مقالة دا قده هيدا فريتو بانكا ها يد دقمي دا عير قابو مر بي وضا بلاب ميان وحي نوصو قبا قبا مي شانتي عشو وحي كب حسن مقالة دا عاصمة دا ceergaabo wixii ka baxsanaya inoo soo gabagabobay aan dib u habeynteedii iyo dib u celinteedina la diyaarinaya sidii ay sabtida dilay ka dhigo uga bilaabmi lahaayeen maayo waxa la mid ahaydeen gobolladii iyo degmooyinkii la soo maray dadkana ku wacyi geliya uqaasha iyo salaadiinta iyo wasiirada iyo maamulka gobolka ee jooga dadka ku wacyi geliyaan inay qaataan oo kaliya kaararkaas sida ay soo sheegay sheegay xisbiyada iyo kamishanka qaranku gadagadaa lagu jiraa aan guul buu aan istaagan tahay intaa la dhigna insha allahu saasi ku dhammaanaysa waxayna yeesheedii abaartu kala guurka iyo kala maqnaanta way iska jirtaa dhul badan in dadkii ka kala guuray laakiin walilaahi alxamdi haddii ay kusoo noqdeen nabad dadkii la diray si fiican bay arrintii u dhacday si fiicanna waa u socotaa alxamdulillah قولوا رجلنا عبد الرحمن احمد السرستار تي في مقاله عير قابو.